ciidamada dowladda Itoobiya oo dagaal ba'an kula jira jabhadda TPLF ayaa waxa ay la wareegeen deegaan muhiim u ahaa TPLF. ciidamada TPLF ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa xulufadoodii ah ay galeen magaalada muhiimka ah ee Shire. qabsashada magaalada muhiimka ah ee ku taala gobolka Tigre ayaa ku soo aadaysa xilli Isniintii xukuumadda Addis Ababa ay sheegtay inay la wareegayso maamulka garoonka diyaaradaha ee Tigre. xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in xaaladda Itoobiya ay faraha ka baxday, wuxuuna ku baaqay in si degdeg ah loo bilaabo wadahadallada nabadeed ee lagu soo afjarayo colaadda sokeeya. wuxuu intaa ku daray in aan la helin xal militari oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhada TPLF. waxaa hakad galay gargaarkii la gaarsiinayay shacabka tan iyo markii ay dagaalada dib u bilowdeen Tigray bishii Agoosto ee sanadkan, kadib muddo 5 bilood ah oo xabad joojin ay ku jirtay xaaladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolada Waqooyi.